waxaa maanta jaamacadda Soomaaliya lagu qabtay siminaar looga hadlayay caafimaadka loogana faa'iideynayay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa madasha ka soo qayb galay macalimiin, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa siminaarka bixinaya Dr. Xasan Salaad Xasan oo ah doktor ku soo takhasusay cilmiga raajada kana yimid dalka Turkiga. Doktorka ayaa dhalinyarada ka soo qayb galay siminaarka wuxuu ku baraarujiyay in ay diiradda saaraan barashada raajada si ay shacabka ugu adeegaan. Anu magacayga waxaa la yiraahdaa Xasan Salaad Xasan, waxaan ku takhasusay radiology. Waddanka dibaddiisa baan ka shaqeeyaa muddo ka badan 16 sano. Waxaan waxa ku soo bartay Turki, ku soo takhasusay Turki. Maantana waxaan halkan u yimid jaamacadda Somali University, University of Somalia, oo igu marti qaaday inaan ardada kulliyadda caafimaadka inaan case representation sida loo akhriyo filimaadka, filimaadka noocyada ay yihiin, sida markii loo akhrinayo waxyaabaha la rabo in laga ilaaliyo oo la saxo, iyo sida berito in waxay barteen ay shacabkoodana uga faa'iideeyaan. Marka runtii jaamacaddu waa mahadsan yihiin, medical faculty waa mahadsan yihiin. Insha Allah muddo dhow baan ku soo noqon doonaa si waxbarashadan meeshaan ugu soo wadno. Madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb galay siminaarkaasi iyagoo ballan qaaday waxyaabaha ay tababarka ka faa'iideen in ay shacabkooda gaarsiin doonaan. Waxaa maanta noo imaaday Dr. Xasan Salaad Xasan oo ahaa doktor specialist ah waddanka dibadiisa ka shaqeeya. Runtii tababar wanaagsan ayuu noo qabtay oo ku saabsan how to read radiological cases. Marka aad baa uga faa'iideysanay runtii, waxyaaba badan aan ka faa'iidnay. Waan ku mahadsanahay doktorka, waxaan rajaynaynaa insha Allah marar kale inoo soo noqdoono, fursadoona kale aan heli doono. Runtii aad baa ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirta isbitaalka Jazeera Specialist Hospital iyo isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya iska kaashadeen dhakhtarka noo keenan iyo dhiinka kulliyadda caafimaadka sidoo kale. Asina arrinta ka shaqeeya aad baa ugu mahadcelinaynaa. Waxaana caddaynayaa inaan waxyaaba badan oo muhiima aan ka faa'iidnay. Waa mahadsan tihiin Kalsan TV. Shukran. Runtii siminaarkan wax badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaa ka faa'iidnay lama soo koobi karo. Waxaan rajaynaynaa intaan inka badan inaan helno. Asalaamu calaykum. Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda Soomaaliya ayaa ka mid ah jaamacadaha sida weyn looga barto cilmiga qaybihiisa kala duwan, waxaana sanad kasta ka baxa aqoonyahanno Soomaaliyeed oo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.